الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كبيرا وبعد إلهي سبحانه وتعالى يا مهله سوكاي كل مي هلكا إن ربنا وحويد سنة سبحانه وتعالى إن نوكل مي في دار كرامته في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر وأن يغفر لنا جميعا إن شاء الله تعالى موضوع جمانته وحقوق سابسيه هي آوي كو الشكرية آوي كوى الشكرية أو إلهي سبحانه وتعالى أمهد عليا آوي كوى ربي سبحانه وتعالى أمهد عليا مهد علينت ولا ليال وربي سبحانه وتعالى لو أمهد عليا نعموين ككل الدوان أو كسيي وأنا حساب تلهين وما أنت هداد دم علينا سو كوبتد أما آترسد آذن كجاري كارين أنت أصول أن ربي أو كسيي مكو الشكرين ربي سبحانه وتعالى ما كو حمد النقضاء الله سبحانه وتعالى سننا وزياديه ولا ليال نعموين إلهي سبحانه وتعالى آدي بأفرة بذيهين وحا أنوغ الله ديستينا لمسو كوبكرو فضلق أنسيهي ومد آدوين خير فربدا وآن كالقوء اللهين بو رب سبحانه وتعالى ماني ولبا أنسيه معروف فربدا وآينا أنك كسبن كرين أيو الله سبحانه وتعالى نو سور تقريا وناقا إسا مفالكا إنان كسبانو ربي وين سبحانه وتعالى بلايوين فربدا وين إسك الدفاعي كرين بو إلهي سبحانه وتعالى ماني ولبنغا الدفاعا يعني لباتوين فربدا و دنبيادا آن قابسان السبب كيادا آن كوكين سنين الله سبحانه وتعالى وحويان نقاما قويو وربي سبحانه وتعالى نقاما آرقوستو سيدا درادد مركو ولا ليال الله وحليه سبحانه وتعالى وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها هديئة إلهي سبحانه وتعالى النعمة ديسة ترين ماكتان وآت كوبيد ماكتان مسو كوبي كرتان عيلا إن الإنسان لظلوم كفار إنسانكو الله وحكوت المامية إنو يهي مد ظلم بدناه موجودة مد كفرين بدن إنو يه ونعموين كو كفريو إنو يهي سيدا درادد مركا إن شكرنتا الشكر والشاكرين مهد علنتا الله لو مهد عليه يكون مهد عليه فضل وين بإله أكتي سبحانه وتعالى كليهن إن الله سبحانه وتعالى وحو أمري الدومه سا إن أي اعترافان شكرنتي سا الله سبحانه وتعالى يكون مهد عليه الله سبحانه وتعالى إنه اعترافه وأقونصده كوا إلهي سبحانه وتعالى أمهد عليه فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون فاذكروني أذكركم إحسى وإحسوستا النوان إذ حسوسنيا محاكا وناكسا الله سبحانه وتعالى فوق سبع السماوات إن رب سبحانه وتعالى كحسوه وكسوه حسوسته الله سبحانه وتعالى رب وين سبحانه وتعالى إنه كحسوه فاذكروني أذكركم كحسوه أين هذا وإلهي سبحانه وتعالى أوكشيغو ربي وينه فوق سبع السماوات يعني محاكا وناكسن واشكروا لي ولا تكفرون يقول الشكرية ويقول حمد نقا يعني النعموين كيغا هكو قبوت فالين أبو لي الله سبحانه وتعالى هكو قالوا بنا سيدو كلي شكري إلهي سبحانه وتعالى إن إساق الله مهد عليه والدين تن الله مهد عليه لبدي بأ الله سبحانه وتعالى واسكو لماني يعني أن اشكر لي ولي والديك إلي المسير أن يقول حمد نقا يقول شكري والد كاغنا نعمدي يعني مارتي وناقي سقرؤه كحمدنق ومعناها أشكو الشكري وادمها السنتهي كورو إن وحادنا أغاتان إن مصير كحقيق وصوأهان يبوي رب سبحانه وتعالى مركا وحاد إسحسو سنين إنه حويا ولا ليال إن مارتي رب سبحانه وتعالى أن أمهد علينه سين نعموين كان فرح بضاني عن حيصنه إلهي أنه وجوكتيه نقمي إيو دباته بضانه إيمان كرتنه رب سبحانه وتعالى ونقد دفاعه وعكور من رب سبحانه وتعالى إنه سن عذابين أدومه سه كود الشكرين تبضن له إنه سن عذابين ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما إلهي محوكو فلياه عذاب كينا هدي أدمارة الشكرسان وإلهي أمهد علسان وهاد رميسان إيمان كينا الذين كهلو
idinkoo mu'miniin ah allana ku xamdinaqay nicmada uu idin siiyey islaamnimadu ay u horeyso waxa weeyaan rabbi subxaanahu wa tacaala shaakiran caliiman weeyaan wuxuu ku dhaartay rabbi macnaha wuxuu u qeybiyey rabbi subxaanahu wa tacaala idhaahdo rabbi wuxuu u qeybiyey dadka yacni kuwo nicmooyinka ku shukriya iyo kuwo ku gaalooba mawjada waana u carooday allah subxaanahu wa tacaala ashyaa fara badan oo ilaahay subxaanahu wa tacaala looga xarig furtay ee ciddii ka xarig furatay waxa uu leeyahy rabbi subxaanahu wa tacaala inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura bani aadamkii insaankii labadii waddo ayaan u tilmaanay buu leeyay allah subxaanahu wa tacaala inuu wanaagsanaado iimaan laga helo oo ilaahay ku xamdi noqo oo ku shukriyo nicmooyinka uu siiyeyna waa waddadaas haddii uu maro wey haddii ma garanaysaa u hee ilaahay ku xamdi noqo waayo oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rumeyn waayo nicmooyinkiis ku gaa ayadana waa waddo kale oo uu qofkii maray weyaan inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakira wa imaa kafuura markaasuu rabbi subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay in takfuruu fa ina allaha ghaniyun cankum haddii aad ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa ku gabad fashaan oo ku gaalowdaan oo aad nacdaan oo diidaan ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay waxa weeyaan maaragtay wuu idinka deeqtoon yahay walaa yardaa licibaadihi alkufra waxaad ogaataan ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommihiisa raalli ugama noqdo inay nicmadiisa ku gaaloobaan ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli kama noqonayo waxa markaas aad rabbi subxaanahu wa tacaala aadan kusoo xasuusanaynin oo nicmadiisii aadan ugu shukrinaynin oo rabbi subxaanahu wa tacaala aad ugu mahadnaqaynin adiga noocaas kale ah addoommihiisa raalli ugama noqdo wa in tashkuruu yardahu lakum laakiin haddaad ku shukrisaan ilaahay raalli buu idinka noqonayaa subxaanahu wa tacaala marka ilaahay raalli ahaanshihiisaad ku helaysaa inaad tidhaahdo ilaahayow waad mahadsan tahay allaahuma laka alxamdu inaad subaxii ku mahad celiso oo galabkii u mahad celiso allah subxaanahu wa tacaala ducooyinkaaga aad mahadda alleh subxaanahu wa tacaala iyo ammaantiisa aad ku bilowdo nicmooyinka alle aad garato waxay ka mid tahay waxyaabaha rabbi raalli kaaga noqonayo waxaan raadinayno oon u noolnahayna ilaahay raalli ahaanshiis wey walaalayaal allahana sii subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay rabbi subxaanahu wa tacaala in yacni waxa weeyaan nicmooyinka uu ku xifdinayo allah subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu ku siiyo ku xifdinayo kuna joogteynayo shukriga haddii shukriga lagaa waayana ay zuulayaan rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala waid ta'adana rabbukum hee la in shakartum la aziidannakum walaa in kafartum ina cadaabii la shadiid allah wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala haddii aad shukrisaan buu yidhi la aziidannakum waa idin ziyaadinaya mawjada caafimaadkii waa idin ziyaadinaya oo arsaaqdii baan idin ziyaadinaya oo awlaaddii baan idin ziyaadinaya oo wanaaggii baan kuu ziyaadinaya oo nicmooyinka aan ku siiyaan kuu ziyaadinaya cumrigaagii baan kuu barakeynaya buu leeyay allah subxaanahu wa tacaala haddii aad ku shukrisaan laakiin haddii aadan ku shukrinina waxaa ka dhalanaya meesha iyada ah ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa inuu aad iyo aad uu u daran yahay waa sidaas weeyaan sidaa daraaddeed allah subxaanahu wa tacaala aayado kale wuxuu ku caddeeyey kuwa shaakiriintu ah kuwa ilaahay ku mahadiya inay yar yihiin adiguna ay tahay nasiib wanaag ilaahay haddii uu ku waafajiyo inaad kuwa ka mid noqoto ilaahay hanaga mid digo subxaanahu wa tacaala marka inaad ka mid noqoto dadka maaragtay allah subxaanahu wa tacaala uu ku daray maxay kuwa ayaga ah yaraanta uu ku tilmaamay inay ilaahay ku shukriyaan dadka badankoodana inay yihiin khilaafka sifada noocaas oo kale ah wuxuu yidhi allah subxaanahu wa tacaala wa qaliilun min cibaadiya ashakuur waxa aad iyo aad iyo aad u yar buu leeyay allah subxaanahu wa tacaala addoommadeeda kuwa ku xamdinaqa oo kuwa xamdinaqa oo igu mahadiya ayaa aad iyo aad u yar buu leeyay allah subxaanahu wa tacaala rabbi wuxuu tilmaamay in uu abaalmarin yacni furan uu siin doono abaalmarin yacni xeel dheer inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siin doono kuwa ilaahay ku shukriya ee ka mid noqo kuwa allah subxaanahu wa tacaala ku mahdiya rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala wasanajdi saakiriin waxaan abaalmarin doonaa abaalmarin waafi aan siin doonaa kuwa shukriya oo ilaahay ku mahad celiya aayad kale wuxuu leeyahay wa sayajzi llahu shaakiriin ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu abaalmarinayaa kuwa ilaahay ku shukriya subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay kuwa shaakiriinta allah subxaanahu wa tacaala inay yihiin dadka cibaadadiisa u istaaga mujeeda kuwa ilaahay ku xamdinaqa oo ku shukriya oo ilaahay ku mahdiya inay yihiin kuwa iyaga ah kuwa waxa weeyaan ilaahay addoommadiisa oo addoommahaasoo cibaadadiisana gudanaya waa sidaas weeyaan qofkii aanan ku shukrininna
inuusan ka mid ahayn ama uusan ka mid noqonaynin qofka isaga ah yacni ahlu cibaadatihi dadka ilaahay u cibaadaysta inuusan ka mid noqonaynin rabbi weyna wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala washkuruu lilaah in kuntum iyaahu tacbuduun washkuruu lilaah ilaahay ku xamdinaqa ilaahay ku shukriya nicmooyinku ilaahay isiiya ku shukriya haddii aad tihiin addoommo waxaa weeyaan isaga caabudaya waa saas weeye haddaadan de adiga ilaahay caabudaynin macnaheed waa maxay ha ku shukrinin waa saas marka mahadnaqa allah subxaanahu wa tacaala lagu mahadnaqo oo ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu maaragtay muxuu ahaa looga shukriyo nicmooyinka kala duwan ee uu na siiyey maantay haddaa fiirisid oo fii anfusikum afalaa tubsiruun naftaada aayad baa ku sugan indhahaaga fiiri mujada muuqaalkaaga fiiri yacni tanafuska iyo qaabka u neefsanaysad fiiri qaabka dhiiggaaga u shaqaynaya fiiri qaabka waxa weeyaan maaragtay dheefshiidkaa u shaqaynaya fiiri intaasoo dhan rabbi subxaanahu wa tacaala qofkaa quruxda badan ee ilaahay subxaanahu wa tacaala qaab dhismeedkaa wanaagsan u sameeyey baa tahay yacni maaragtay physiology ahaan gudaha shaqada maaragtay muxuu ahaa jirkaaga uu qabanayo iyo kadalika anatomy-gaaga ilaahay subxaanahu wa tacaala sida qaabka uu kuu dhismay intaasoo dhan waxa weeye haddaad fiirisid aayada ayaa ku sugan oo rabbi loogu mahadiyo oo loogu shukriyo sidaa daraaddeed marka haddii aan ilaahay dadka caabudo aan nahay waxaa la doonayaa inaan ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukrino wuxuuna ka warramay rabbi subxaanahu wa tacaala raalli aanshihiisaba in shukriga ku jirto mahadcelintiisu inuu raalli noqdo ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ku xamdi noqdo inay ku jirto aayad wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala rabbi weyne wa in tashkuruu yardahu lakum haddii aad ku shukrisaan yardahu lakum taasi way raalli gelinaysa allah subxaanahu wa tacaala taas ayuu ku raalli noqonaya allah subxaanahu wa tacaala marka maanta bal u fiirso maanta oo dhan inta waqti ku dhaafay intee baad rabbi subxaanahu wa tacaala tiri ilaahay oo waad mahadsan tahay allahuma laka alxamdu allahuma laka alxamdu allahuma laka alshukru calaa maa ancamta calaya waxaad iigu nimcaysay ilaahayow intaas hore ilaahayow adiga ayaa mahadleh nicmadaas aad tirisay maanta oo aad tana isiisay oo tanaad isiisay ilaahayow adaa mahadleh shukrinteedana ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ugu dhowaatay ood cibaado ahaan ula timid intee baad samaysay maanta isxisaabi waa saas weyaan laga yaaba inay maalmo na maraan bad usbuuc iyo bilooyin na maraan hal maalinna aanan oranin ilaahayow adaa mahadleh intaasoo nicmo aad isiisay marka taas waa in aad iyo aad looga waantoobo lidaalika marka walaalayaal shukrinta ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu shukriyo waxaan kusoo gabagabaynayaa in ay shay aad iyo aad u fadli badan ay tahay wuxuuna ku ammaanay yacni khaliilkiisii allah subxaanahu wa tacaala ibraahim wuxuuna markaasi ka dhigay ghaayatu sifaatihi allahna subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay ina ibraahima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifa ibraahim isagaaba ummad ahaaba ilaahay subxaanahu wa tacaala qofuu doortay oo tawxiidkiisii oo meel mariyey buu ahaa rabbi subxaanahu wa tacaala rabbi tawxiidkiisii meel mariyey buu ahaa wuxuu ahaa mid ilaahay u go-ay buu ahaa subxaanahu wa tacaala oo kasoo iishay dhammaan yacni wax kastoo ilaahay subxaanahu wa tacaala looga xarig furto iyo shirki walam yakun min almushrikiin kamidna ma aysan ahayn weligiis yacni kuwa mushrikiinta kamid mausan ahayn markaasuu rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay shaakiran liancumih halkaan u socona waa halkaas wey ibraahim wuxuu ahaa buu yidhi shaakiran mid ku shukrin badan oo aad iyo aad ilaahay uga xamdi naqa nicmooyinka uu rabbi siiyey subxaanahu wa tacaala marka ilaahay waxaa weydiisanaynaa ilaahay inuu naga dhigo kuwa shukriyo kuwa xamdi naqa ilaahay kuwa ku mahad celiya ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga dhigo rabbina waxaa weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu na siiyo ilaahay subxaanahu wa tacaala daaru karaamatihi uu ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu marti qaado fii jannaatin wa nahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir wa an yakfir lanaa jamiican wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu